بسم الله الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ابو ان بدل الله ان حريستو نحريستي جنة الله كورابيو انت ان انا وكنقيني وحوها نين الهي سكعب صدى دليلنا وحاو اهيد انو الهي كعب صنايو صائم بوها صلاة دي مغرب كنووتو كدي isaw salaadi magribka tukaday waliba ku tukaday jamaa saaimna aha ayay gacan ka xaq dareen idishay wixii aan u rajaynay marka waxa weeye jannatul firdaws al a'la inu ilahi ku azumo saasan ilahi uga bariyayna subhanahu wa ta'ala intii uu ka tageyna oo dadkan aaskiisa yimid oo dhan ay kamid yihiin gaar ahaan ahalkiisii caruurtiisii iyo xaasaskiisii sabir iyo iimaan allaha ka siiyaan leenahay saasaan ugu ducaynaynaa. Waxay u taabatay bulshada Soomaaliyeed, geerida abwaanku si weyn bay u taabatay. Nin la yaqaano oo dhabka hadal ay u bixiyeen dadku ayuu ahaa. Marka ninkaasi aad bay geeridiisu u xanuujisay bulshada Soomaaliyeed. Maadaama aad saaxiib ahaydeen, mana la wadaagi kartaa caruurta ka tagay iyo aduun xaasna? Caruurtiisa tiradeeda anigu ma aqaano. Meelo kala gedisan buu caruurta ku dhalay, laakiin rag iyo haween buu ka tagay inta aan anigu garanayo. Kilalka shanaad qaar baa degan, qaar qur buu jiraa, qaar halkanuu inala joogaa, laakiin waa intaas cadadkooda ma dhihi karo. ciyaarta maanta maxay ugu dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Runtii waariyay in muddaa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen Soomaaliya usoo baxay sirreebka koobka adduunkana waxay noqon doontaa taariikh cusub oo hore aan loo arkin oo aan la soo koobi karin farxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa in rayadaasi maanta ay rumowdo. Soomaaliya haddii ciyaarta bariso waxay u gudbaysaa ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka. Rigore! Soomaaliya haddii ay dhaliso rajadii waa ay rumowday. Waa taariikh cusub. Soomaaliya waxay u soo baxday ciyaaraha adduunka. Waa farxad, waa damaasha. kaco rumeeryadaada adigoo isticmaalaya hormuud 4G internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud.